koonfur galbeed Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxay ahayd mid ka taagan jahwareer siyaasadeed haba u daranaatee maalintii shalay galankii dambe waxa shalay galankii hore ilaa galankii dambe kulamo gaar-gaar ah uu la yeelanayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan odayaasha dhaqanka waxa garadka golaha wasiirada iyo sidoo kale mudanyaal ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana kulanka kadib loogu wacay dhammaan saxaafadda xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed iyadoo dhammaan saxaafadda Koonfur Galbeed ay xaadirtay madaxtooyada abaaro 8 iyo barkii duhurnimo ilaa iyo galankii dambe abaar 11 halka ayay ku sugnayeen saxaafadda iyadoo guud ahaanba ahayd xarunta madaxtooyada mid ka taagan jahwareer siyaasadeed haddana in ay bulshada labalaba ay u taaganayeen isla markaana ay ku mashquulsanaayeen waxyaabaha ka soo bixi karo kulamada gaar-gaarka uu la yeelanayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan mas-uuliyiinta kala duwan wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa cabaar 11:40 waxa warqad saxaafadeed ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan saxaafadu ugu hor aqriyay hoolka shirarka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyadoo halkaasina ay soo buux dhaafiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana warqadda uu ugu warbixiyay saxaafadda wasiirka ay ku qoranayd in uu Shariif Xasan Sheekh Aadan uu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kalena uu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loolanka looga jiro isla markaana lagu ballansan yahay in 17 November ay ka dhacdo xarunta kumeelgaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ujeedo is-casilaad xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7/11/2018 waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale waxaan ka tanaasulay musharaxnimadii tartanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa sidoo kale saxaafadda la hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan kadib markii uu sheegay in uu iska casilay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kalena uu ka tanaasulay loolanka looga jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya marka aan oo wal mushkila iyo wal qasab aan jirna xilkaani ku tanaasulay raallo noo ku ahay in madaxweynaha dowladka gudoomiyaha baarlamaankooda uu xilka la wareegay oo si sharci ah la wareegayna sida war saxaafadeedka uu la sheegay dhawaanada iyo wasiirada wali ku codsaday inay aan la shaqeeyaan sidanka fayl taasoo dowladnimada xadig jiid waay walna isdhiibay dowladnimada taasoo yiri waliba jiila inaan is fayl la shaqeeyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdi sabriye ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay goobta uu iska casilayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan sidoo kalena xilka looga wareejinayay gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Yaqunaamay haddaan nahay wasaaraddu si gaar ahay mas-uuliyaddeedana u leedahay kaagana ballanqaadaynaa inaan kula shaqayn doono ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna ducaynayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu meel muuqata oo midab iyo magacba u horeeya dowlad goboleedyada ay helaan taladii ay ku gaari lahaayeen waxaa gebagabadii goobta ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna gudoonka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhunaamay oo u mahadceliyey madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii uu xilka ka soo hayay Koonfur Galbeed waxyaabihii uu ka qabtay iyo sida wanaagsan ee maanta iska casilay isla markaasna uu uga tanaasulay inuu u soo tartamo madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadal badan ima furna hadalkiisii badnaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkan ka sheegay oo keliya inaan ku darsado inaan uga mahadcelino madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan kaalinkii uu ka soo qaatay dhismaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay horumarkii uu gaarsiiyey iyo howlihii uu soo qabtay
sidoo kalena aan ugu hambalyeyno go'aankan geesinimada leh oo qaatay maanta. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa 17 sano wax uu ka muuqday siyaasadda Soomaaliya, waxaana 4 sano ee lasoo dhaafay uu ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo wax badan uu ka qabtay isla markaana looga baahan yahay cidii ku guuleysata kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana looga baahan yahay in wax badan ay ka qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya ama ay ka sii ambaqaado halkii uu keenay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xasan Cali Daawud, Xasan Shalare, TV-ga Caalamiga, Star TV, magaalada Baydhabo, Janaay.